اهلا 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 هلا اصحاب تيلا قيمة هاي قدرين تمضل اذا لسوا اعتبرت اذا يوتيوب سهل غرنوض افيشل ومسكين كي ولادك سهل عثمان احمد سهل غرنوض اوه ما انت قول قد اهلي سيدي كرسوا هاليا بناك ما لقود عواي عاد عادي ولقود عواي عاد ما توا متي كاب سيسي ويان ما انتي لقود عاد سن تري ماهن تي لا ارد تري ماهن كي لا دبعنا تري ماهن واتي كاب احدو سيسي نينكي ما رتي قرانايا قرانايا ما هاتين دتك كوليلين جستي تاني وامي دتك كان حدوستا مركي آت خو طرانت هاي وين مركا وادي سلام مركا لا يعني هذا اللي كنت دالين ده كنالكا انت انا نوجو ده قلين كان اهمها ان برنامج شنو نوجو ده قلين كنالكا لويا كنال محاوي ودتنا يا كنال ودتنا يا واللي بحق انه كدتنا يا سان خروط اوفيشال سبسكرايب يو كان بلال كاس هلا لو قاعدو ولكن مركز تروح بوزيتيف وناكسن oo dhamaatay inoo wareegsan umada Soomaaliya oo dhanna u wanaagsan baniga barateen haday madadaalad tahay iyo haday wacyi gelin tahayba suugaantuna waa dhinac aad ee arrimaha bulshada iyo jacaylka iyo qabsi qabsi xadina waa meelahoodi ruwaayadihiina waa soo rig leeyihiin iyagoo rag iyo dumar ay dhareeraha hayaan maalmo dhow waxa ku yiri sidii aad harub cala cabta shaarbaha tasan doonta shaarbaha waad ka hirqan doontaa bartaas halqanrood official abaalkeeda hala mariyo taswata waxaan maanta ka hadlaynaa wax isla wada ogtiin waa war positive ah in Soomaalidu ay wada hadlayso maanta oo Soomaaliland iyo maartay madaxweynaha Soomaaliya ee Djibouti wada joogan saddexdii nin oo ugu sareeyay wadanka Soomaaliya iyo hoggaamiyaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waa wax sharaf noo ah inkastoo ay la rabay ama Hargeysa ama Muqdisho ay ku wada hadlaan haddana Djibouti nagama fogaa inkastoo Ismaaciil la xogaa asagoo shacabkiisa xadiis uu dambiyeeyay wax laga tirsanayo uu ku yara adkeeyay maartay kursigana ku raagay waa nin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed waa dhulkeenni waa wadankeenni labaad Djibouti waa soo dhaweyn inay Soomaalidu wada hadasho laakiin waxaan ognahay natiijada ka soo bixi karta horta cilmi qeyb manihin oo ma ogin wax maqan ma ogin oo baris ay noqon doonto ma ogin laakiin caqli baanu leenahay aanu ku garanno waxay noqon karto sababta wax badan baan usoo joognay waxaan uga socdaa halkaas sida aad ka wada dhagaysan tihiin intuu farmaajo Muuse Bihi Salaam buuxda intuu gacanta geliyay oranmayo walaalo dowlad aan walaalnahay baanu kaa dhignay oo waa ku aqoonsanay oo Soomaaliland intii farmaajo ku dhawaaqo ma siinayo madax banaanideeda taas waa taa kumana noqon karo Muqdisho oo kala dhexdhixi karo waxaas ulama tihi karo baarlamaankiisii sababtoo ah waynu ognahay taa Muuse Bihi Cabdina intuu Hargeysa karta ka dego ma oran karo war walaalaheennu waxaan u qabnay waan iska dhaahinaynaaye waanu cafinay ma kala maarato Soomaaliyeed midnimadeenna waynu ku noqonay Muuse Bihi Muuse Hargeysa ka dhahayna taana waan ognahay iyo Abi Axmed oo Twitterka wax u qaatan arkay ku soo xariiqaya marka Soomaalida markasta anigu waxaan danaynayaa Soomaalidu iyadu gaar u wada hadasho hadda maamulkan jira iyo kooxdan hadda wadanka u talisa nabad iyo nolol waa kooxda ugu intii aan garanaynay deena wixii hore ma ogineyn wixii hore wax aabayaasha iyo laga wareysanayo laakiin intii aan ognahay oo aan dhalinyarada ahayn iyo intii aan hadda odayaasha ahayn ba inta Soomaalida 20 sano ay waxay celinaysay maamulada iyo dawladda 20 sano maahan waa dhowr 20 sano kuwii ugu tugtay roonaa xagga sharafta ee banaanka oo aan u muuqanay inaynu halkaas uu leeyahay dad iyo madax iyo shacab uu leeyahay waa kuwan baaniga asiyey suulka asiyey kuwa kale maaha waa nabad iyo nolol mana ihi inaan ahay taageero gaar ah oo maaragtay waxa la oran jiray kacaan ma ihi oo saasa laakiin haddana mar kasta aan dowladdu ku imanaysay waa taageeray laakiin waa sheegayay dhalinyaradooda iyo waxqabadkooda ilaahu baana beerka beerleey waxa weeye maanta waa wax qurux badan in la isor fadhiyo la wada hadlayo waxaana ugu ducaynaynaa waxaan rajaynaynaa wax umada Soomaaliyeed u wanaagsan mustaqbalkeeda iyo sharafteeda iyo walaalnimadeeda wax u wanaagsan oo horuka iyo isfaham keenaya in Ilaahay dhex dhigo baan halka uga ducaynaynaa aamiin baan u leenahay arrinta iyadu ajiibka ah iyaduna maxay ahay taaka aan akhrinaynay waxaan akhrinaynay Axmed Madoole oo dowladda federaalku aqoonsatay si kumeelgaar ah laga soo bilaabay xilligii doorashadii maartay madaxweynadkiisii hore uu dhamaaday 2 sano ka soo bilaabanaysa inay madaxweynuhu aqoonsan yihiin si ay arrimaha shirarka u suurtagalaan shirarka
wada tashiga qaran ee maartay federaalka maamulada ku gohobay si uu xubin uga noqdo ku metasha ee Jubaland ee waa arrin ajiib ah siyaasadu markaan maqli jiray siyaasadu ee saaxiibtinimo joogta ah ma lahan laakiin waxay leedahay dalan joogta ah ee wax badan baan aragnay laba xuquub oo kooxood oo kala fog oo maalintii dambe iyagu noqday kuwa iyagu isdifaaca oo midoobay oo maartay waa wax ajiib ah marka ilaahay waxba kuma aha in muusabixi iyo farmaajada waxaan ka wadaa muusabixi iyo farmaajo iyagoo oo raali iska ah oo midoobay oo awooddooda meel isugu geeyay waa sida aan u jeclahay waa qof wuxuu jeclay uga sheekeeyay runtii awooddooda meel isugu geeyay in ay dhulka soomaaliyeed kusoo noqdaan oo soomaaliya kusoo noqdaan ama hargeysa yimaadaan ama muqdisho oo halkaas ay xafladeysi iyo damaashaad iyo duco iyo farxad iyo is-uur xaarasho ay ka dhacdo waa wax aan weligay ku riyoodo marka waa wax aad u macaan lahaa laakiin u malayn maayo inay suurtagal tahay laakiin ilaahay xaggiisa waxba kuma aha oo ilaahay uu awoodaa inuu mar kale awooddeena soo celiyo awooddii sabanka oo midaysan oo hal af ku hadlaysa oo hal hees qaadaysa heestaas oo ah annagaas qaalay dhulkayaga oo heestaas oo aan ahayn nin inuu hub haysto oo dadka iska wax rabo samaysanaya ee xisbiyo dimuqraadi ah iyo qof iyo cod lagu soo doorto qofka ummadan hogaaminaya intaa tiran la-eg ee dhulka intaa la-eg oo wax walba leh haysata soomaaliya shilaa la soo baxday baan ku riyoodaa oo danyartu ay tabcatay oo guryo dhisatay oo caafimaadkii hagaagay oo waxbarashadii hagaagtay oo manhaj aan leenahay af soomaali ku qoran kan carabigiina aan tuuray ingiliishkiina tuuray iyo talyaaniga iyo balaayada iyo afkii etoobiyaaki wixii nala barayatay afkii anagu aan lahayn ee soomaaliga waxaan dowladdii hore siyaadbara ku jeclahay waxyaaba badan baan ku jeclahay waxyaaba badanna way xumaysay waxyaaba badanna way hagaajisay anu ma ihi dadka halka dhinac u wada badan mogti sababtoo ah cadaalad inaad samayso way fiican tahay qof xataa hadday fiiri qof hadda hadduu dad dilo eedaysanaa la odhanaya dambiile lama odhanayo ilaa maxkamaday xukunto oo sharciga la mariyo qofkaa lama odhan karo dambiile marka wax badan bay dowladdu hore qabatay oo ka kow yihiin qorista afkeena hooyo ee af soomaaliga aad baan uga mahadinaynaa waan maanta ku wada xiriirno isku fahano waxaan kaloo uga mahadinaynaa infrastructureka jidadka aynu maanta isticmaalayno kaa ugu dambeeyay ku daro talyaaniga oo ilaa boosaasi geliya kulli dowladdaas aan oobistay ilaahu aadan bay ka dhigan xarumo badan oo dowladeed bay dhistay ciidan bay inoo dhistay eenu berigaas cadowgeena kaga caalamaalaynay oo aynu iskaga celinaynay waxay ahayd dowlad wadanina ah laakiin kastoo dictator ahayd oo xun oo shacabkiisa aan u fiicnayn haddana dee cadow dibadeed nama soo hanweysan jirin inaan anagu doolaala tagno maahan oon waxaan nahay niman maaragtay shaarbaha korum yaqaan wahay marka waxaasoo dhan waa iyagaa sheekooyinku isdhaalay ee muhiimaddu waxay ahayd inaan ka hadalno arrinta jabuuti waxaan ka rajaynaynaa inay ku dhammaato si inoo wada fiican oo walaal kasta oo soomaaliyeed ku qanacsan yahay meel kasta ha joogo qadiyad walbana ha haystee uu iska maaragtay ka dhex caafimaad ka arko oo dhaxal siinaysa horkac iyo maaragtay meeshaan meel kasii wanaagsan oo tallaabo hore loo sii qaado saaxiibyaal abdeydkaas aan idin siinayay waxay idinla tahay maaragtay axmed madoobe sidee arrintu noqon doontaa ise iyaga weli warkama hayno oo dee arrintan kama aysan falcelin axmed madoobe laakiin wax wanaagsan buu dabcan anigu waxaan arkaa inuu soo dhaweynayo sababtoo ah dee awal jamhad buu u muuqday waddankiisa qayb xoog ku haysta oo jamhad ku haysta oo weliba usuu kaashanaya qolada aynu badda isku hayno iyo maaragtay oo iyaduna danaheeda ka arkays halkaasi ay soomaaliya culays u saarto madaxda soomaalida ee culays u saarto inay maaragtay raafka kaga istaagto ya inay raafka saa u saarto marka halkaas horta waxaan arkaa wax wanaagsan laakiin dana siyaasadeed lama arkaa kooxdani waqtigaa kasii dhacayo iyaguna halkaas way ka lahaan karaan inay xoogaa isfurfuraan oo ay weji kala keenaan waxaa sida hadda wax u socdaan maay arkeen xoogaa ciriir siyaasadeed baa jira sida qof walba dareemi karo oo arrimahan u dhumiya marka fresh starting bilow cusub bilow cusub bay marka ka rabaan inay weji cusub oo siyaasadeed ay keenaan maaragtay soomaalilan lala hadlay axmed madow la aqoonsaday shirar shir lagu casumay maamulada soomaalida inta hadda isonkol inay isugu yimaadaan oo madaxweynuhu dalbada arrima noocaasaa jira marka waxaasoo dhan waxaa ka maxsuul ah ilaahay quluubtooda wadaniyad ha geliyo ilaahay quluubtooda soomaalinimo ha geliyo ilaahay quluubtooda midnimo ha geliyo
ilaahay qulubtooda wada jir iskaashi ha geliyo aamiin taas waa taa marka soomaalidu waxaan kala ahaa axmed ninka yiraahdo axmed mayraxdiir oo abwaad dhalinyar oo maskax firfircoon baa halkan maaragtay baa halkan u qaatay qalinka u qaatay ilaahay maaragtay maalka iyo maskaxda iyo murtida iyo caafimaadka ku barakeeyaan layaan walaalkay wuxuu yidhi haddaad kala mowqiftiin wixii aad ku muransantiin wax malyan jeer ka badan waxaad ka midaysantiin buu yidhi walaalkaa fiiri wuxuu yidhi haddaad kala mowqiftiin wixii aad ku muransantiin waxaa malyan jeer ka badan waxaad ka midaysantiin ninkii fahmaya fahmaya halkaa mogti matalan hidihi iyo afkiyo muuqiina halkee isu eg waxay ka markhaati kici muhiimad afkaar ka weyn inaad isir midatihiin ula jeeda umalayn halka inaad isir midatihiin raalli ahaadaan abwaalka xataa ka biyey maaragtay aad baan u ixtiraamaya marka hadday midba meel jirto shantii kala moosan tahay mabda'a kala qaybiyiyo waxay isku marila'yihiin masabka soomaalinimo ayaa boqol jeer ka mudan abwaan axmed mayraxdiir waxaan leeyahay saaxiib ku mahadsanid halkaas meel weyn bay noo gashay anigu aragtaa masceriilba ii noqotay muuqaalkaydaan hadda la wadaagaya bulshada ilaahay ku barakeeya halkaa ka wadadaankaaga waan jeclahay abwaanada ku hadlaa afka shacabkooda ku hadlaa oo dareenka shacabkooda ka turjuma marka taas waa taa soomaali ilahay isu keeno iyadoo is ogol oo raaliska oan isa sirayn oon cuqdad iyo tuhun ku kala jirin marka dee anigu hore bool jeer baan idinlaa hadlay waataan idinlahaa wax ma dhibato soomaaliya waa isdhigateen idinkaa dhibaatiya qax iyo dhaawac isbaday mase aadan kala dheerin oo waysla dhalateene dhaqanka sawdkiyo dhulka waa naga dhexeeya qabiil baa dhagaa idin tiro waada dhimataan qalbiga idin dhagaxoobay oo waa dhig marateene wax se xaajada dhaliyay waa dhig ku naheeda waa niman ka raba inay afarba meel ku haystaan ciday la kaashan karaan mase u haysan lahayn ula kaashadaan marka ku dheeraan maayo aad baa idin jeclahay saaxiibyaal kanaalkayga kanaalkeena weyn anaa magacay ku xusan yahay laakiin waa meel aanu saaxiiba ka nahay oo aanu ka wada soconayno aniga dhiirigelin bay ii tahay inaan mar walba aragtaan maxay aan maaragtay ku suganahay iyo aan wacyigelin iyo maaragtay murti iyo madadaalaba halkaa ka wada socon doono oo ka wadaagi doono aad baa idin salaamayaa kanaalka ha lagu soo biiro kuwii horey noola joogay waa ku mahadsantihiin walaalayaal fikirkiina hoos commentiga ku qora maaragtay hala sheer kareeyo lifeta subscribe to the button laysaga baahan yahay mahadsanidiin.